tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta si rasmi ah uga furmay garoonka Maxamed Cali Stadium ee magaalada Oodweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Dadmadheed ka degmada Oodweyne ee suduuha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka iyo waliba koox dhalinyaro ah oo iyagu isu xilqaamay inay bixiyaan agab ciyaareedka inta uu wareeggaasi socdo. Suduuha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Dadmadheed Daahir Nuur Shukri iyo Xamse oo ku hadlay afka kooxdaasi dhalinyarada ah ee iyagu agab ka keenay oo hadalka isaga daba maray ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada. Maanta waxaan halkan isugu nimay furistii wareega bisha Ramadaan qolo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka oo inooga timi gobolka Togdheer, iyana aad bayn horta ugu mahad celinaynaa qolada inoo keentay agabkan sportiska. Waxaan u furnay maanta lix kooxood oo ka tirsan oo ka mid ah kooxaha ka dhisan gobolka haldoorka gobolka Dadmadheed inaan u furno bishii Ramadaan koobkii. Haldoorkuna haldoor wuxuu yahay markuu dee markuu horumarka gobolka iyo uu jecel yahay. Anaguna waxaan halkan haddaan nahay dhalinyartii gobolka Togdheer ka nimi ee Dadmadheed dhalatay, waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isaguna kooxdaasi mutadawiciinta ku ammaanay sida ay u dhiiri gelinayaan dhalinyarada gobolka. Waxaan runtii noo farxad ah in tartankii Ramadaanta bisha barakeysan ee Ramadaan uu ka qabsoomayo garoonka Maxamed Cali Stadium. Tartankaasu ay ku ciyaari doonaan lix kooxood oo runtii ka kala socda magaalada gudaheeda. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa dhalinyarada mar walba isku xilqaamaysa siday u dhiirigelin lahayd dhalinyarada gobolka Dadmadheed. Waa runtii aan mar iyo laba iyo saddex toon aan ahayn, hadday noqoto akhris, hadday noqoto kubadda, hadday noqoto wax walba. Gudoomiyaha gobolka Dadmadheed Axmed Diriya Cabdulaahi oo ugu dambeyntii hadalka soo xidhay ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay muujiyaan ciyaar wanaag. Waxaan maanta furaynaa koobkii Ramadaanta ee gobolka Dadmadheed, koobkaasoo ay ka qaybgeli doonaan lix kooxood. Run ahaantii dhalinyarada gobolka Togdheer nooga timi ee koobkan suuragelisay iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha halkan nala joogo iskuduwii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Xukuumaddan hogaamiya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, dhiirigelinta dhalinyarada waa brioritiga koowaad. Run ahaantii haddaan maamulkii gobolka nahayna waan dhiirigelinaynaa dhalinyarada, waanan garab taagannahay. Waxa weeye dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa inay muujiyaan ciyaar wanaag oo ciyaartooyda kuwa laga badiya ay kuwa kale hambalyeeyaan. Muuse Salaban Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Oodweyne.